madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay inuu wada hadalsiinayo dawladda Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland oo sheegay in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'een 30 sano ka hor. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Uganda ayaa lagu sheegay in madaxweyne Museveni uu sheegay ergeyga Soomaaliland ee Uganda Jaamac Muuse Jaamac oo jumcihii uu la kulmay inuu doonayo inuu dib u mideeyo Soomaaliya iyo Soomaaliland. Qoraalkan oo lagu daabacay warbaahinta Uganda ayaa lagu sheegay in madaxweynahooda uu hadda ka shaqeynayo inuu isku keeno madaxda dawladda Soomaaliya si ay u falanqeeyaan dib u midoobida labada gobol mar kale. Madaxweyne Yoweri Museveni waxa uu aqbalay inuu fududeeyo wada hadallada lagu mideynayo Soomaaliya iyo Soomaaliland oo kala maqan 30 sano ee la soo dhaafay, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Uganda. Marnaba ma taageerayno goono u goosadka, waayo waa tilaabo qaldan siyaasad ahaan, ayaa laga soo xigtay inuu yiri madaxweynaha Uganda oo intaa ku daray in Soomaaliya oo mideysan ay kordhinaysa awoodda dalkan iyo wax ka qabashada caqabadaha ay ka mid yihiin in laga taqalluso dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Wiilkaygiiyow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Soomaali Sudanese ko bes Allahu Akbar. War meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo Allah ileh. Haba u labayn Soomaali Sudanese. Soomaali Sudanese Hospital SSH. Birimar warad waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig.